xildhibaanaha salaad oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee fila hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khudbadda madaxweyne farmaajo waxa uuna sheegay in waxa dhuusa mareeb loo aaday ay tahay in ay dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay waxa uuna maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya u rajeeyey inuu heshiis kale la yimaado wariyey golaha shacabka oo u jeediyey khudbo oo warbixin ka siinaya shirka dhuusamareeb tu wixii uu kala soo kulmay iyo dhuusamareeb 3 oo hadda loo ballansan yahay 15 bisha ay ahayd in la iskugu taga dhuusamareeb laguna heshiiyey hannaan doorasho oo dalka ka dhaca sanadka 2021 madaxweynuhu wuxuu tusaale u soo qaatay shirkii baydhabo lagu heshiiyey hadda koor iyo sharciga doorashooyinka qaranka golayaasha baarlamaanku ay meel mariyeen dalkan doorasho qofiicood inay ka dhacdo asaga iyo dowlad goboleedyada markay isku tageenna in runtii la isu sheegay inaysan suuragal ahayn doorashada xilligeeda inay ku qabsoonto haddana waxaa loo socda ay tahay doorasho heshiis lagu yahay sidii dhuusamareeb 2 looga soo heshiiyey la isku yimaado dalkana doorasho laga qabto wixii aan hadda kula soo heshiiyey madaxda dowlad goboleedyada shirka ka dhacay dhuusamareebna inaan baarlamaanka inuu baarlamaanka ku soo celinayo madaxweynuhu ballan qaaday waa rajaynaynaa runtii arrintaas inay meelmar noqoto sida hadda muuqata doorasho qofiicooda dalka kama qabsoomi karto waxa la aado waa doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhacda sidaad la socotiin golayaasha sharci dejinta iyo adeegyada fulinta muddaxileedkoodu waa 4-4 sano 7-20 December waxaa ku eg golayaasha sharci dejinta 7-Febraaryna waxaa ku eg madaxweynaha waa rajaynaynaa dhuusamareeb madaxweynuhu inuu heshiis ka soo qaado doorasho dalkan looga qabanayo dadka soomaaliyeed mar kale loogu celinayo awooddoodii ahayd inay doortaan dadkii siyaasadda ku matali lahaa soo doortaan golayaasha sharci dejinta kadibna ayagu ay doortaan hay-adihii fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumaddii intaba ay ugu horeeyaan waa rajaynaynaa insha allah arrintaas inay meelmar noqoto dhuusamareeb guul aan u rajaynaynaa insha allahu inuu ku soo dhammaado shirkooda iyo heshiis wixii madaxweynaha iyo dowlad goboleed isla qaataan baarlamaanka lagu soo celin doonaa annaguna sabab hadda loo baalmaro wax heshiis lagu yahay oo doorasho dalkan looga qabanayo ma jirto waxaan rajaynaynaa insha allahu in lagu ayido iyadana aad iyo aad umahadsantay khudbo 7 daqiiqo ayuu madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ka horjeediyey guddoonka baarlamaanka golaha shacabka soomaaliya suleyxa qasimin cabdiraadi ahay telefishinka city muqdisho